مرحبا يا العروري، مرعي وتراب، كسو دوات برشبة، كل سوليدة علي شاكو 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 حريرا وشاكا ذي لبعض إبوكا جمعها جراد وحو كري سرير تيسي قروح دبدنايد إيه وشعلا ونا إكايد قاديقا قاليقا أه ee magaciisu yahay Ferrari. Garaad uu xasiloona wuxuuna rabay inuu seexdo. Hase yeeshee, garaad wuu hurdi ka ruwaayay habeenkaas oo wuu cabsaday. Wuxuuna u maleeyay in qolka mugdiga ah, qolka madow, wax kale kula dhex jiraan. Garaad hooyadii ayuu u yeedhay isagoo leh. Hooyo, hooyo! ii kaalay garaad hooyadii way soo oroday iyadoo ka walwalsan waxa wiilkeeda ku dhacay waxay tiri hooya macaane way ikan markii ay qolkii garaad soo gashay nalkii laydhkii ayay shiday hooyadii waxayna aragtay garaad oo sariirtiisii dul fadhiya wejigiisana cabsi ay ka muuqato maxaa kugu dhacay oo aad ka seexan laadahay ayay weydiisay hooyadii garaad isagoo hoos u hadlaaya isla markaana hadalka googoynaaya ayuu yidhi waan cabsanayaa hooyo maxaad ka cabsanaysaa ayay hooyadii weydiisay wiilkeedii wuxuu yidhi mugdiga iyo kelinimada ayaan ka cabsanayaa waxaan rabaa hooyo macaan in aan adiga agtaada seexdo oo aad iweheliso way dhoola cadaysay garaad hooyadii waxayna tiri iyadoo madaxa u salaaxaysa baalkana gelinaysa wiilkaygii aan aadka u jeclaayow waxaad tahay wiil fiican oo geesi ah adigu mar walba waad xasiloon tahay oo waad degan tahay waalidkaaga iyo macallimiintaadana hadalkooda waad maqashaa ilaahayna wuu ku jecel yahay oo wax kasta oo aad ka cabsanayso wuu kaa ilaalinayaa haa hooyo waan ogahay ayuu yidhi garaad waan ogahay hooyo in ilaahay maqlaayo hadalkayga oo ii jeedo meel kasta oo aan joogo mana jiro wax ka qarsoon oo dhammaan addoomihiisu waxay samaynayaan wuu og yahay oo wuu arkayaa alle halkaas markay sheekadii marayso ayuu garaad isagoo kalsooni buuxda qaba deganaanna iyo xasiloonina ay ka muuqato yidhi waan gartay hooyo haddaba ilaahay baa igu filan oo wakiil iga ah alle keligii ayaa iga ilaalinaya wixii xun ee shar ah waad ku mahadsan tahay hooyo macaaney hadalkaaga wanaagsan hadda keligay waan seexan karaa qolka mugdiga ah maxaa yeelay allaah ayaan jecelahay wuuna ila jiraa meel kasta oo aan joogo garaad hooyadii aad ayay ugu faraxday geesinimada wiilkeeda yar iyo sida uu rabbigii ugu kalsoon yahay bustihiisii ayay hubisay wejigana way ka dhunkatay kadibna qolkeedii ayay gashay si ay u seexato haddaba caruurey saaxiibayaal qof kasta oo ilaahay aamina kuna kalsoonaada isla markaana garta oo fahma in ilaahay la jiro oo uu arkaayo hadalkiisana maqlaayo wuxuu noqonayaa geesi isku kalsoon oo aan wax dhib ah dareemin wax uu ka cabsanayaana ma jiraan.